kuwa hore loo doortay iyo kuwa hadda raba in la doorto inay isku dayaan inay ilaaliyaan ammaanada. Xaalad waxaan hor fadhiyay ergada anigoo weydiisanaya cod caawana iyagoo ila talinayo shaqana ii dirayo iyo anigoo u mahadcelinayo ayaa ilaahna waafajiyey. Marka waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ilaahay idinka hadeeyay na gaarsiiyo inaan annaga intaan ka micno badan kana tayo badan deegaanadeena xor yihiin inaan ilaahayna ka rajeyno waqti badan gelino. Waxaa wada marka meesha waxaa ka hadlay General Gacmo Dule oo aad ogtihiin inuu yahay qabiir dhanka ciidanka ama dalkan waxaad ogtihiin waxaa haysta calow calowana sida la sheegay 16 sano haystaan 16 sano haddaan ragacmo haysaysano suuragal uma suuraaleen in calowgaas haraadigiisa weli lagu dambeeyo. Hadda inta badan guud ahaan dalkeena waa xor, magaaladeena caasimadana waad ogtihiin maantadan ugu dambeysa dhibaatooyin ay ka geysteen. Waxaan leenahay inta dhibaato loo naxariisa inta dhaawacantan ilaahay noo caafiyo. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan erwal ciidannimo kaliyaan dagaalami jirnay, hadda inaan askarinimo iyo siyaasad iyo si kastana uga dagaalamnimankaas. Waxaan leenahay in sheego waxyaabaha lagu kalifay inaan sanadkan siyaasada soo aado waxaa ka mid ah muddo 12 sano ah ayaan u taagnaa dagaalka cadowgaas shaqo kale nagula yimaana qaban. Maadaama aan intaas aan soo joogay, haddana waxaan ku fikiray inaan bal dhanka sharciyada iyo siyaasadda inaad ku biirto bal waxaad ka qaban karto inaad dhinacaas u badato, maadaama waxa ay u baahan yihiin in laga soo saaro sharciyada ugula dagaalamo oo cid allaaday ciddii ama wax ku darsan haday ama wax u heli haday ama kamid noqon haday waxay ka baqaan ayaa loo baahanya. Waxayna ku xiran tahay guud ahaan baarlamaanka labada gole iyo dowladda federaalka in laga soo saaro sharci lagula dagaalamo cadowgaas. Kaasaan rabaa marka inaan hadda dhankiisa dagaalka u wiciyo kii qorada loo wataa maana dhigan. Marka waxaan leeyahay ergada waa maadsantihiin i dooratay, waxaan meeshaa ka cadeynayaa in 101 qofood oo dadka kursigan hadday dad tahay iyo hadday deegaan tahay kusuntan inay u soo safreen inay u cadeeyaan oo ciddii ku matali laheed ay soo doortaan. Inaan ergad kale aysan imaanin meeshaan, inaysan xildhibaan dooran. Inta badan waa lala socdaa, anigana waxaan leeyahay wararka la sheegay waxba kama jiraan. In alaalay intii tabasho qabtana, maadaama kursigii dadka iyo deegaanka aan soo doortay maantana lay doortay, waxaan diyaar u ahay inaan cid allaale ciddii tabasho qabto inaan xalliyo. Cid xumo ma jirto, laakiin waqtigaa xun xilliyadii isqabqabsiga waa lagu jiraa. Hadda waxaan rajaynayaa marka inaan dadkeenana isgoobanno oon midowno kursigaana hadda isqabqabsiga waana soo baxay qof walba gacanta u galay. Waxaan rajaynayaa marka in talo iyo tusaale iyo baahidii loo qabay matalaada dowladnimada intaba inaan diyaar u ahay, in taleefanadii furan yihiin, in albaabadii furan yihiin, sanadada waxaa ku badan guud ahaan galmudug madaxaana furan. Waxaan rabaa
وحانا لأن أكون تصدر قلبي لا لفران وحانا لأن أنا قلبي لا يسكفرنا أنا كفر صلاة أنا قدهان تدكينا تدكور أن كفر صلاة أنا ملاح الله أنا أقول أنا أقول حلا يمر عوان قبجري هذا أقول أنا حلا يدوته أيضا وحان كشغ أيضا أنا سيدي لا يدوته حالي سيدنا هاينا ولي هاي هذا عاوة مسؤولية سارة وحوانا هاي لكن حالة عاوة رحا إنا فرقة لديالوها مركو حالي لله لأبا ستي قدنا محفو علينا إنا أمه العليو إرقادي دورتي إيو إد الله لي عدي عاوة حفلة دان مناسبة دان إنا بطن سؤال لأبا ستي نقشو دوريسي وأنا هذا علي سي أرجعي كرسي على صوت وراتي أنا من وايد كارا لنا وأنا دخوش غايتون على إيدي كيس وعفوا شو قالوا قبيلة مركا لغدا والحاطة اللي يقول دعنا وقف أمن يا أمانة لغدا سوى كده غير دوا وقت بحنا قبيلة دوا إلى هذا دوا لبعضه وحأل الله كسر إلى حقي سي أي كل مرة أنا أقول له طريقه كسرنا قبله أيام ذلك جودهان ذلك روش غيرنا وحنا نقول جودهان سوامية أو نبلا أو حرة وحنا لا يملك يرجع لذك جمود وحنا قدرنا ماشى أن كده ولا قدرنا تعب وحلا يمحي عن قبنا يوم وحنا بكرة تعبنا هي ما ملكا إيو قدهان شعبك قلوك وأن كنت تلقصيغان حوب 67 وأنا قلت تايانتوها حتى يعرف هذا الحوينها دول قبلت قلوك إيو قاندو في سبا وحن نغطوها ناشا لأيحكمو وأن كدول وإدي اللي تكوى أن كانت تعلمه وحين قلت أنت قدهان قلبتك إيه الصومالي أيضا مركب حان الله وما سنته وما سنته وحين يقول سلامي يا سلامة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.